dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo xidhnaa muddo 28 sanadood ah kadib ayaa maanta dib looga furay magaalada Burco isla markaana waxa si toos ah waxbarashada uga bilaabay dufcadii ugu horeysay oo dhan 54 arday munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka maamulka iyo gudida dugsiga farsamada gacanta ardayda iyo waalidiintooda waxaana mas'uuliyiinta halkaasii ka hadashay dhamaantoodba ku dheeraadeen taariikhda faca weyn ee dugsigan in leeyahay iyo baahida loo qabay in dib loo furo waxbarashadiisii iskuulkii wuu furmayaa berri sabtida haddii ilaahay ka dhigo 54 arday waana markii ugu horreysay habla la qaad sanadka wixii ka dambeeyay ilaahayna ka rajaynayno inuu jarmalkeena inoo soo dhaqmo dhismayaashii mishiinadii macallimiintii wixii naga dhinaa keenana hadhowta waxay u kala baxayaan maadooyinkii ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka ugu horreysa in uu iskuul dad mira bixiya oo uwad saalixi ay ka soo baxaan inuu noqdo sidii kuwa hore uga soo bixijiray marka ardadiin iminka aynu ku bilownay waxaa la rabaa bilowgaas si aynu wax walba ugaano marka hore inaynu waxaynu hayno un ku bilowno wixii dambena waynu iska heli doonaa waynu gaari doonaa ilaa aynu sidiisii ku u celinno jeedada ugu weyn inaynu maanta halkan isugu nimid sidii horeba loo sheegay waxa weeye waa furitaanka dugsigii farsamada gacanta Burco oo muddo 26 sannadooda xidhnaa waxay ugu dambeysay 1988 isagoo shaqaynaya si fiican u shaqaynaya yaa wixii dee aafaad iyo dhibaato dhacday ayaa saamaysay chance bay noo tahay kulley maanta Burco ama gobolka Togdheer inuu iskuulkan inoo furo se laga dhawaajiyay 28 sano naga xidhnaa 28 kaas sano naga xidhnaa wax badan baa inaga baxay oo dugtiin maanta wixii ka hadhay markii la dhaafay geerishada gawaadhida lagu sameeyay dadka jooga waa Junaid weeye dalal kale ka yimaadeen oo kasoo shaqatay ka gobol ahaan aad iyo aad ayaan iskuulkan soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay inuu maanta inoo furmo dugsigani farsamada gacanta ee maanta dib looga furay magaalada Burco ayaa 28 sannadood ka hor waxa uu ahaa dugsiyadii ugu qiimaha badnaa dalka waxaana ka faa'iiday aqoonyahanno tiro badan oo Soomaaliya oo ku nool daafaha caalamka Xabiib Ciga Xasan Universal TV magaalada Burco